soomaalidu waxay ka hadlaysaa maanta oo ay hadal haysaa ra-iisul wasaarihii dalka soomaaliya waa ogaadeen bay leeyihin ma aha inay yidhaahdaan waa ogaadeen xataa sheekhna waxaan leeyahay kii adduunyada ku guulayso aakharana ku guulaysoon ee bay cadaabtusan allaha ka dhiga sababtoo tahay nin lagu farxay ummadda ku farxday ayuu adduaalla ku samagelay uu magacaabay madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xaasan sheekh maxamuud ayaa xalay maqribnimadii waxa uu ra-iisul wasaaraha cusub u magacaabay xamse cabdi barre inuu hogaamiyo afarta sane ee soo socota xukuumadda soomaaliya waxaanu makrofonka la dhex marnay qaar ka mid a shacabka soomaaliyeed iyaga oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan ra-iisul wasaaraha cusub ee hogaamin doona afarta sane soo socota xukuumadda soomaaliya waxa ayna aada u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub shacabka soomaaliyeed ayaa ra-iisul wasaaraha cusub waxay allaah uga baryeen in xilkiisa uu ka asturo si wanaagsan uu u guddo iyagoona ugu baaqay in si wanaagsan wada shaqayn ay u dhex marto waxa ayna soo dhoweeyeen in madaxweynaha soomaaliya uu ka soo qayb geliyo beel aan ra-iisul wasaaraha loo magacaabi jirin markii ugu horreysay alxamdulilahi rabbil caalamiin waa maalin farxadeed oo ummadda soomaaliyeed iyo geyga soomaaliyeed iyo geeska afrikaba farxad weyn u ah waxaan rajaynayaa inay guul soo hoyata iyo iftiin soo ifaya oo ummadda soomaaliyeed u soo ifaya gaar ahaan iyo guud ahaanba ayay tahay insha allahu tacaala walaalayaal waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay mudane xamse cabdi barre inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca sidoo kale waxaan u rajaynayaa inuu noqdo insha allahu taala ra-iisul wasaarihii ka soo baxa howlaha loo igmaday inuu galo wasiira oo actifiina oo ummadda u qalma oo ummadda aan been la soo hor istaagin oo waxqabad la soo hor istaaga inuu magacaabo ayaan rajaynayaa inuu beelaha darafyada somalilan iyo alaamstan koonfur galbeed jubbaland puntland banaadir iyo intaaba inuu insha allahu tacaala uu ka soo xulo dad u qalma iyo hablo u qalma oo ummadda soomaaliyeed matasha iyo ciyaartood xul ah inuu soo xulo baan u rajaynayaa insha allahu tacaala hadduu sidaas sameeyo ilaahayna kaashado waa guulaysanayaa insha allahu tacaala ummadda soomaaliyeedna guul bay u tahay saaka ummadda soomaaliyeed farxad bay u tahay ummadda soomaaliyeed waxay u tahay midnimo iyo wanaag bay u tahay ummadda soomaaliyeed waxay u tahay iftiinkii soo ifay qof sii nuurinaya oo sii hayn kara waa qoriisu dhiib insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in midnimada soomaaliya soo noqoto dad aqoon-yahanaa waa inuu keenaa xamse walaalkay ra-iisul wasaare waxaan leeyahay dad aqoon-yahanaa oo ifaya oo caalamka shirarka markay tagaan ka dhex muuqda oo golaha waxa weeyaan jaamacadda carabta ka muuqda oo african unionka ka muuqda oo united nationka ka muuqda dad noocaasa soo xul baan ku leeyahay insha allahu tacaala khayr badan baa kuu rajaynayaa guul baa kula rajaynayaa aniguna wixii talaa iyo tusaalaha haddii aan ku arki karaba waan mar walba diyaar baan uhaa insha allahu tacaala inaan kula garab istaago waxaan u arkaa wax ummadda soomaaliyeed dhammaanteed meel ay joogto way ku faraxsan tahay waxaan u arkaa madaxweynaha tallaabtuu qaaday tallaab absira inay tahay oo mudan wax walba oo kalgacal iyo waddanka horumarkiisa in uu gaaro ka shaqaysiinayso waxaan kaloo rajaynayaa sida yacnii nimanka weligood aan ka soo qayb gelin ra-iisul wasaare aan ka soo qayb gelin yacni mudnaana in ma dhowa laga soo qayb geliyo mudnaa in dadka soomaalida ninna ilaahay waa badiyey ninna waa yareeyey dadka waa yarya waa badan cadaaladaas lagu wada cadaaladii oo ninkan xasan sheekh la yidhaha uu dadka baray nin walbow adiga tallaabtaas qaad xasan sheekhna waxaan leeyahay kii adduunyada ku guulayso aakharana ku guulaysoon ee bay cadaabtusan allaha ka dhiga sababtoo tahay nin lagu farxay ummadda ku farxday ayuu adduaalla ku samagelay uu magacaabay isagana aakhare allaha ka farxiyo adduunyadana allaha ka farxiyo wallahi waddanka ra-iisul wasaarihiisa soomaalidu aad iyo aad bay saaka u hadalhaysaa runahaantii haddii aan eego qofnimadiisa ama waxbarashadiisa ama aqoontiisa ama heer jaamacadeed aniguma aan waqtiga iskaga lumin soomaalidu waxay ka hadlaysaa maanta oo ay hadal haysaa ra-iisul wasaarihii dalka soomaaliya waa ogaadeen bay leeyihin ma aha inay yidhaahdaan waa ogaadeen ra-iisul wasaare soomaaliyeed madaxweyne xasan sheekh baana uu igmaday xilka allaha ku asturaanu leenahay waxa weeye rag waaweynoo hadallada soo marinayay miidiyaha oo lahaa majeerteen baa loo filayay
وشرتين هوية وكوك عن سيري وحلو ما بحنا حوية سياسته حوية طلابة أيام قاضي سا طلاب ما نبى طلابة قاضي سا إن شاء الله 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 هو في الله يخليه وزارة لما عابي وحنو أركا صومالي هر وصعطي أو وناك جارتي أو ديمقراطي وصعطان أركا وسود ويننا الدنيا دي سداد وبين هر الله صعد الروين وحل معارضة وحكرون وحل سود وين وأنا سود ويننا برلمان كان وحكى عصنينا ذلك إن دبلو ديجنا برا أي أنصحيان رئيس وزارة سيدلك إدات كهرة أي أو صعدان رئيس الوزراء وحوريال وحبذنا هوريالو لبعض بذنا ذلك كجرتا تقال درها كجرتا أمن درها كجرتا أوارا كجرتا وحصل أنا هوريالنا وحروا إنه فرداميو عقل هذا يهور مر كذا إنه كان على غيره حقيقة هذا عبر درين كي كوادن مقابستا رئيس الوزراء عصب دولة فدرال الصومالي وحلي سمي شرق المطبات كوسمي ملحوين حسن شيخ محمود كنت آدي آد من وصل وين يا حقيقة نندل نيراء تلجوجا أقوميها أنا إنه مقابل مركز شخصي اللي قفل أي يوم مقابل الله ليه كره واسيب حقيقة دي رئيس سارها عصب وقصو كذا بال عن وري أقوم نشرين كذا رئيس سارها حقيقة دوت بال جيدة وايه لكن محل ليه كره وأبل جود سياسة ذات ما دام عشان تيسنا قدام بس بيش عس عنا قبتين بدن أي كجيم عن الدولة دهورة مركز أبل جود سياسة ذات بالوس يلا ليه كره مريم علي نور معرزة تي بي مقدشو.